وزيرك خيرات كي معدنت مامولك خاتمه مختار عيسى حمري أو شرط رأيت كوقبتي أدلعت كدق مذا بوع عمي قبل كسو ولا يا كهلاي عيل قاسو مركاسي قدين كو حمركاسي أكها كسو عددن كي بنتلان وغرين وزيرك يا كهلاي تاريخ دا عيل كقاس كاي ودو دلعت كبوع عمي إسلام الهانتا سناي قدين هايت كتمي دنكا يا مامولك بنتلان oo qoday markaasii ceelkaasi gaaska wasiirka ayaa sheegay in markaasii ay ka digayaan talaabadan sharci darada caalamka waxaan u soo bandhigaynaa dawladda federaalka waxaan u soo bandhigaynaa ceelka kan dibta loo gaarsiiyay dibta tan hadii aan si dhaqso ah wax loogu qaban oo aan loo soo gurmanin dibtana waa gudbisa environment-kiina waxba yeelaysa environment-kana waxba yeelaysa federaalku qoyaan baa ku jiray oo federaalku wasaaradda shidaalka iyo madanta ta mas'uuliyad buu ka leeyahay tan anaga la saaran mid ka sii fog ayaa saaran waayo waa foreigner companies waxa meesha maal gashaday foreigner companiesna wax xiriir ah oo hadda la leeyahay ma jirto laakiin dawladda federaalka wasaaradda petroolka iyo macdanta way la leedahay kontraadadoodina way haysaa sida ugu dhaqsiyaha badan in ay shirkadii meeshan lahay ay soo gaadho dad Puntland ka yimid ayaa dhibaatadan geystay ma oran karno anagu waa Puntland iyo dowladda Puntland liyaana waxa weeye hadda dowladdu mashaariic bay leedahay hay'adayna leedahay hay'ad responsible ka ihi yaa dad inay u soo diri karto oran karto ceelka soo faarfaara ma qabo laakiin waa dad u shaqeeya dadyo kaleeto oo raba environment-ka magaalada ee dhulka kan inay baabi'iyaan. Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somnews, deegaanka xudun ee gobolka Sool.